السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدون كل أنتي وناس كنا سوى دواد البرنامج كان تيم فوكس وهندير دكو سارة دون إف سي بار منجني معلومات كستو كجب هنتين في واحد عنجر ملكة وحكم تين نادي دقارة ديرب وود بدون سدو كل نديرة دا أيضا سارة دونا فضلا دعوة دي أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نوسار لايك شير كومنت كومرنا مركو هذا كبل الهرداع كو هذه كوحد إف سي بار منجني دقارة هذا كواب كاستان إف سي بار منجن تيم فاليو أما هاتم حلوقي ما أفر دبيع لباتن إلا ببليون أو يورا سيدة هاتم كو ديوانك الشبكة دا عنك فوربس وحي كالين سيدة حاتك يجران كو حي أدوين غو قيمة السريان عكا لمرك اللي في الملكي دا كوحد إف سي بار منجن نادي عن دبعان سامي لي أما شير لي أسكال ودمان وبان دات كرير بافاريان جينتسك أما قوال كبافاريان كونول سادر تيم كوح شخص إسكال لي هاي وحالا شي كو دواد دبعان صدون كون أقفود إن سامي كل لي كوحد إف سي بار منجن نادي عن حي كالسنة قدها جرملك دقلي قد إيه صوغ اللبي توانك بلود قدن بيواتد بقول سدح مليون او دولار كم مريكن كا دقل يكو شقيا مركل في شبريتن انكم كا قرشات كود اي قلن دقل يقود مكي لك رجرا لبي توانك بلد قودن بيكو حدا وحيكو شقيا نيس افرتن سقال مليون او يورا سدو كلام مونق مركل في دي كوبا عدا قال اي سميسي دبعا لبدا سنة قودن بي سنة واسدن سقال بقول كي وصارو كعيا سميسكو حدا انتاسو اي كدي انتاي حسلون دقال اني كجرام adii aan fiirnay FC Bayern Munich si koom koobka ku guuleysteen waxaan soo qaadan karnaa 31 jeer waxay qaadeen Bundesliga Jarmalka ama horyaalka heerka wada Jarmalka 20 jeer waxay ku guuleysteen koobka la yaqaan DFB Pokal Cup 6 jeer waxay qaadeen UEFA Champions League 2 jeer waxay qaadeen FIFA Club World Cup iyo koobka la caalamiga ku guuleysteen ciyaartooda guud ahaan FC Bayern Munich ku sugan u diiwaan gashan waa 22 ciyaartoy xilli ciyaareedkan cilmi ahaan da'doodu waxay u dhaxaysaa 26.5 sano ciyaartooda ajaanibta ku sugan kooxda waa 15 ciyaartoy oo ay ka dhigantay 600% ciyaartooda kooxda ku sugan Jarmal ma ahan in akala ciyaartoy national team players ee xulalka u ciyaaran FC Bayern Munich ka tirsan waa 17 ciyaartoy oo xulalka qaramada u ciyaaran ayaa kooxda ku sugan waxay ku ciyaartaa garoonka la yaqaan Allianz Arena kaas oo qaadkiisu u yahay 75,000 saaxiibada qiimaha badan kooxda FC Bayern Munich haatan waxa uu gaamiyay macallinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann waa tababare dhalinyaro 34 jir ah oo la magacaabo kooxdan 1 July 2021 qandaraaska muluk kula jiraan wuxuu ku eegay 30 June 2021 hadii aan fiirino kooxda FC Bayern Munich 15 ciyaartoy market value qiimo ahaan ugu sarreeyaan kaalinta kooxda waxaa kaga jira Joshua Kimmich oo 26 jir ah Jarmal waxaa lagu qiimeeyay 90 milyan oo euro sida haatan shabakada transfer market ku daabacan Leon Goretzka oo Jarmal 26 jir ah asagana waxaa lagu qiimeeyay 70 milyan oo euro labaad ku jira saddexaad waxaa ku jira Serge Gnabry oo dabcan asagana Jarmal 26 jir ah oo lagu qiimeeyay 70 milyan oo euro Alphonso Davies afraad ku jira Canadian-kan 20 jirka ah waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro kaalin shanaad waxaa ku jira Kingsley Coman Francisco 28 jir ah asagana waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan oo euro lixaad waxaa ku jira Robert Lewandowski oo 33 jir ah oo lagu qiimeeyay 60 milyan oo euro waa hubanti Lewandowski inuu noqon lahaa ciyaaranka FC Bayern Munich oo qiimaha sare hadii da'diisa dabcan 30 sano sare u dhaafi lahayn kaalin todobaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Rosano 28 jir ah oo lagu qiimeeyay 60 milyan oo euro Dayot Aubameyang xagaaga ka soo qaateen kooxda RB Leipzig oo 22 jir asagana waxaa lagu qiimeeyay 60 milyan oo euro Lucas Hernandez waxaa lagu qiimeeyay asagana 45 milyan oo euro waa Faransiis 28 jir ah dhinaca kalena Marcel Sabitzer oo dhawaan ka soo qaateen kooxda RB Leipzig 27 jir Austrian waxaa lagu qiimeeyay 42 milyan oo euro liiskan xitaa waxaa soo gala Jamal Musiala Wilkins 17 jirka asagana waxaa lagu qiimeeyay 38 milyan oo euro kuwaas waa 10 ciyaartoy ee FC Bayern Munich ugu qiimaha sareeyaan bal markaan aan soo qaadano FC Bayern Munich iyo transfer dhaqaaqa xagaagan suuqa ay ka sameeyeen ciyaartoyda ka tageen iyo kuwa imaadeen ugu caansan ciyaaranka dabcan ugu saameynta badan soo qaateen waa Dayot Aubameyang oo RB Leipzig laga keenay waxaana ku soo qaateen 42.5 milyan oo euro saaxiibkiis Marcel Sabitzer asagana kula soo biiray waxay kaga soo qaateen Leipzig 15 milyan oo euro wiilka lagu magacaabo Omar Rijadis ay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Reading waxayna ku soo qaateen 0 sidoo kale ta kooxdan waxay keeneen goolayaal lagu magacaabo Stephen Olrich oo 0 ay kaga imaaday kooxda Hamburg waxay kala soo qaateen ciyaaranka lagu magacaabo Joseph Stanage oo kooxda labaad Munich laga soo dalacsiiyay kooxda kuwaad lagu soo daray oo garabka midig ka ciyaaro hadii aan fiirno ciyaartooyada kooxdan ka tagen waxaa ugu caansan David Alaba oo si bilaash kaga tagay wuxuu ku biiray Real Madrid Jerome Boateng asigana way iska fasaxeen si bilaash ku baxay waxaa lagu wadaa kooxda Olympic Lyon inuu ku biiro sidoo kale ciyaartooyada ka mid yihiin Joseph Sirkis ayaa dareen wiilkan dhalinyarada weerar ka ciyaarana waxaa amaah lagu siiyay kooxda Anderlecht waxaa kale oo ka tagay Christian Rijkaard oo asigana amaah ku aaday kooxda TSG Hoffenheim golayaha lagu magacaabo Alexander Nubel asigana waxaa amaah lagu siiyay kooxda AS Monaco hadii aan fiirno xilli ciyaareedkan kooxda FC Bayern Munich maxaa u qabsomay kooxda Bavarian Gentis si wanaagsan ay ku bilaabeen Bundesliga Jarmalka laakiin ayaga ma hoggaaminayaan ilaa iminka 3 kulan la ciyaaray kooxdan 7 dhibcood ay leeyihiin waxay ku jiraan kaalin saddexaad waxay isku dhibcan yihiin kooxa Bayer Leverkusen iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo AS Freiburg laakiin hoggaanka waxaa haysa VfL Wolfsburg oo 3 kulan ciyaareen guuleysteen
dhinaca kale markii aan fiirinay FC Bayern Munchen iyo xilli ciyaareedkan ciyaartooyda ugu bandhiga fiican waxaan soo qaadan karnaa performance ahaan inuu ugu saameyn badan yahay sida caadi Robert Lewandowski oo 5 gool shabaqa gaarsiiyey Sergio Gnabry wuxuu dhaliyey 2 gool dhinaca kale Thomas Müller wuxuu dhaliyey gool Jamal Musiala ciyaartoy kale min 1 gool shabaqa gaarsiiyey assistiga caawinta waxaa ugu sarreeya Müller iyo Kimmich oo min 2 gool caawin sameeyeen Jamal Musiala sidoo kale ciyaaranka lagu magacaabo Tonga Nyanzu iyo Alphonso Davies min 1 gool caawiyeen iyo xiddiga kale to saaxiibada qiimaha badan waxaan bartaan kaga jirnaa barnaamijkan Team Focus oo aan diiradda ku saarnaa kooxda FC Bayern Munchen bal markaan aan soo qaadanay FC Bayern Munchen iyo iskuwaarka dabcan jawaaba Champions League xilli ciyaareedkan uma talayaan macaanka lagu magacaabo Julian Nagelsmann ciyaartoy iska reeyo ma jirto dhamaan ciyaartoyda muhiimka FC Bayern Munchen qayb ay ka yihiin jawaaba Champions League ayuu dabcan Munich ku bilaaban doonaa marka la fiiriyo Champions League talaadada nagu soo foole inay dabcan wajahayaan kooxda kubadda cagta FC Barcelona naadigaan koobkan waxay ku guuleysteen sanadkii 2020 kastaba ahaatee Munich waxa ka tagen ciyaartoy muhiim ah David Alaba, Javi Martinez iyo Jerome Boateng oo 10 sano ugu dambeeyay ka badan kooxdan guulo dahabi la gaareen laakiin macallinka dhalinyarada ee Julian Nagelsmann waxa lagu kalsoonaa ciyaartoyda uu heesto inuu dabcan isku furdaamin karo labada saxiix ee kooxda ku cusub Dayot Aubameyang iyo Marshall Sabitzer oo ka imaadeen kooxda RB Leipzig labadan ciyaartoy waxa lagu daray liiska UEFA Champions League oo FC Bayern Munich ee doonayso inay ku dagaal gasho bal markaan aan soo qaadano kooxda Bavarian Giantska xilli ciyaareedkan maxaa laga filanaa sida caadiga Munich waa favorite Bundesliga Jarmalka iyo koobka soo gudaha Jarmalka laga ciyaaro ayaga qaadayeen ku dhawaad 10 sano ugu dambeeyay laakiin hadda kooxdan waxa diirada la saari doonaa Champions League maxay ka sameyn doontaa xilli ciyaareedka wuxuu ku fashilmay difaacashada koobkan sidoo kale dabcan macallinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu shaqo fiican ka soo qabtay kooxda RB Leipzig waxaa laga rabaa shaqadii uu qabanay ninka lagu magacaabo Hans Flick inuu la wareego xilli ciyaareedkoona Munich waxay ku baxeen gacanta Paris Saint-Germain oo quarter final ku reebtay sida darteed marka la fiiriyo sida haatan shabakadaha kala duwan Yurub taxliilinayaan Munich waa kooxda saddexaad ee koobka Yurub loo saadaalinayo in terms of favorite markay noqoto waxaa ka horreeyaan oo kaliya Paris Saint-Germain iyo Manchester City saadaasha prediction xilli ciyaareedkan Champions League lagu saleeynaa awoodda kooxa ay leeyihiin sida darteed marka Julian Nagelsmann kooxdiisa waxay la imaadaan wala arki doon laakiin halbeeg isaarin waxay tahay kooxda saddexaad ee koobka loo saadaalinayo inay yihiin FC Bayern Munich bal markaan aan soo qaadano daawadayaasha qiimaha badan team news ka makhbaraad kooxda FC Bayern Munich intaan gudagalin aan diirada saarna dabcan ciyaaraha ay ciyaar doona kooxdan fixture-ka u diiwaan gashan sida haatan website-ka rasmiga FC Bayern Munich ku diiwaan gashan kooxdan kulamo xasaasi ah u bilaaban doona haba ugu horeeyo sabtiga ugu soo foola kulanka big match-ka ah oo ay la ciyaar doona kooxda RB Leipzig oo ay safar u yihiin 11 September kulankaas dabcan markay ciyaaraan kadib waxa uu xiga doona talaadada ugu soo foola 14 September waxay safar u yihiin kooxda Barcelona marka labada kulan ugu soo horeeyo FC Bayern Munich laba kulan oo adag ayaa safar yihiin Leipzig iyo Barcelona la ciyaareen kadib waxa uu xigi doonto 18 September sabti inay garoonkooda ku qaabilaan kooxda lagu magacaabo VfL Bochum kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka 14 September waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Greuther Fürth oo dabcan FC Bayern Munich ay safar yihiin 29 September markii aan fiirno Arbaco iyo UEFA Champions League action kiisa kulankooda ugu horeeyay garoonkooda ku ciyaar doonaan waxayna soo dhaweynayaan kooxda Dynamo Kiev September sidaas ugu soo ilaani FC Bayern Munich October waxay ku dhaafuran doonaan kulan ee garoonkooda ku qaabilayaan Eintracht Frankfurt kadib waxa la adeeyay doonaa waajibaad gudashada qaramada oo waxa la isku soo laaban doonaa 17 October saadirtay markuu lamadaana Munich u diyaarsan nasiib waan alleena kooxdu uu hoggaamiyo Julian Nagelsmann bal markaan soo qaadano todobaadkan FC Bayern Munich ciwaana laga qoray maxay tahay macallinkooda lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa taageerash RB Leipzig inay ugu oorin doonaan oo aan kala kulmi doona cadaawad badan sabtiga nagu soo foola Munich Leipzig ay booqanayaan sidoo kale taageerash Leipzig waxay ka caraysay ciyaartooda kale Dayot Aubameyang iyo Marshall Sabitzer isla xagaagan inay FC Bayern Munich ku biireen macallinkoodana kooxdan laga qaatay taageerash RB Leipzig waxay diyaarinayaan kacdoon xoogan inay kala hortagaan macallin Nagelsmann sidoo kale ciyaartooda kale Dayot Aubameyang iyo Marshall Sabitzer markii ay garoonka Leipzig soo muuqdaan sabtiga nagu soo foola sheekooyin kale FC Bayern Munich waxa qayb ka ah kooxdan waxay diyaar u tahay dhigeeda Chelsea inay ku wareejiyaan ciyaar lagu magacaabo Leroy Sané bisha Janaayo si ay kaga soo qaataan ninka lagu magacaabo Christian Pulisic qorshahana waxa wata macna Julian Nagelsmann oo sheegay dabcan system-ka maanaanka uu ciyaaro inuusan ku soo bixin ciyaareenka lagu magacaabo Leroy Sané sida haatan shabakad Sport Bild ay daawaceyso dhinaca kale wararka Bayern Munich waxa qayb ka ah kooxdan inay dabcan wada xaajood la gasho ciyaareenka lagu magacaabo Florian Wirtz waa wiilka dahabiga ee dabcan u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen Florian Wirtz qandaraaska kula jira kooxda Leverkusen wuxuu ku igyahay June 2023 wiilkan dahabigan waxa uu mustaqbalka fiican leh FC Bayern Munich inay Leverkusen kasoo xogaan sida haatan shabakada kicker ee daabacay sidoo kale sheekooyinka Munich waxa qayb ka ah kooxdan waxay doonayaan daafaca Jarmalka awoodda badan Anton Rudiger inay Chelsea kasoo qaataan Rudiger qandaraaska Blues kula jira wuxuu ku igyahay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman sadartay Munich xirbaan bisha Janaayo inay heshiis soo dhac la gaaro Rudiger xagaaga nagu soo foola si bilaash soo qaataan inkastoo loolan adiga kala kulmi doonaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain
oo qalqaalo xoogan ugu jiraan Anton Rudiger saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan Team Focus oo aan diirad ku saarnay kooxda FC Bayern Munich. Intaas aan ku soo ilaalinaynaa hadduu Alle idmo barnaamijkan mid ka xigan waxaan ku soo qaadan doonaa kooxda Chelsea guuleystayaasha koobka horyaalada Europe ayaan diirad ku saarnaa doonaa macluumaadkooda dhameystiran diyaar garowga xilcaladkan ay ku jiraan iyo wax kasta kooxda Blues laga diiwaan geliyay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dhanaalkan subscribe ino saar like ishaari comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.